ilaahay kugu waajib yahay marka gudato ayaa kuwa qarankaaga gudan karta laakiin ma salaad ilaahay dukanin oo aamin ahayn ma lagu aamin kara dal adigu aan ka difaaceyno oo hadda waqti xadirkaan hadda u taaganahay wuxuu yahay niman yara al shabaab waana khawarij maxay yeelay sifaadka nabiga uu ku sheegay nimanka khawarijta ay leeyihiin waxa rabaa marka inaan u diyaar garowno jihad jihadka aan ku jirno oo yahay aan ognahay meesha aan ku dagaalamayno iyo qofka la dagaalamayno qof waxay tahay al shabaab waa khawarij taas waa muhiim inaan markasta aan isku qalbigeen aan ku soo celinna qofti markaasi tashaki ugu jiraan inay ogaataa waxa aan la dagaalamayno waa khawarij sifaadka nimanka al shabaabka waxay leeyihiin waa sifaadkii khawarijta nabigeena noo sheegay sallallahu alayhi wa sallam yakhrujuna min ad-din kama yakhruju sahm min ar-rami nabi sallallahu alayhi wa sallam din islaamka ka baxaan sidii gumuunka qansada ugu baxo ama qoriga xabada ugu baxdo kana kuma soo laabtaan maxay yeelay waxaad arkeysaa meel ay joogaan dhul ay haystaan dad ay haystaan dhibaatada ay ku hayaan wax yar ma ahan waxaan ka soo kacnay aan sheeg hubka iyo sheeg qoryaha iyo tuuta aan u soo qaadanay aan u soo dhaaranay waxay tahay markii nimankaas qorijta inaan dalkeena sheeg aan ka baabicino oo kan ka difaacno ilaa Soomaaliya oo dhan aan ka raacdeen umbaanta as-salaatu calaa waqtiha acmaasha binaadanka acmaasha la sameeyo waxa ugu fadliga badan waa in salaada ilaahay waqtigeeda lagu dukado oo aan xoohay gabgab la noqon oo aan salaada xoohay weesi aan looga tigin waxa inaa ogaana waa binaadana nahay waxa nolo abuura inaa ilaahay ka cabsano oo kaliya nolo ma abuura inaa sida xoolihii oo kale aan xoohay istaagayn ka kaadino waxa rabna iska sameeyno nolo ma abuurin binaadana nahay dad muslimiin aan nahay inaa ilaahay ka cabsano nolo abuur ururkan si gaar ah waxaan ka rabnaa deegaan walba la tagin ilaahay looga cabsado oo markii la arkay ciidanka markii loo jeedo lagu hanuunaal raba maanta ciidanka mid xoog dalka Soomaaliyeed ama guutadan gorgor markii ay ceelbuur tagaan ay masaajidka galaan ay dukadaan ay dadka wacdiyaan dadkii shabaabka ay ceelbuur joogi jiray dhig jiray gaalo way dadkii reer ceelbuur wacyigelin kalmi u baahin anaga waqti nagoon baahna wacyigelin oo caadi oo ficil ay arkayaan marka waxay ogaanayaan wixii loo sheegi jiray in baadilihiin wuxuu ra taariku salaati malcuunun fi tawraati wal injiil wal furqaani wal zabur qofka taariku salaadka waxaa lagu lacnaday tawraat iyo furqaan iyo zabur iyo injiil afarta kitaab ee samaawiga lagu lacnaday qofka taariku salaadka kun lacnadood iyo kun cara ayaa maalin walba kusoo degto iyo habeen walba qofka taariku salaadka ummadada kamid maahan shafaacadana malaha nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam qofka taariku salaadka dhaaw meedkiisa lama raaco xanuunkiisa lama boqo hal nin anaga nagamida oo ururkan kamida oo guura haduu taariku salaad noqdo ururkan anoo saameena guutada dhamo saameena xoog dalka Soomaaliya saameena Soomaaliya saameena inuu ilaahay ka cabsaa rabnaa marka haduu musiibo nala rabana inuu iska baxo oo ummada Soomaaliyeed kamid noqdaan oo run maahan in ururkan ugu dhax fadhiyo suurtagal ma waxa la rabaa marka ina ilaahay ka cabsano subhaanahu wa ta'aala naftana lama siisan qof walba dhimanayso geeriyan leena laakiin marka dhimanayso waxa la rabaa adoo sharaf leh oo iimaan leh oo dagaalamay oo geesiya oo ahlu salaada oo ilaahay ka cabsanaay oo deen lagu leheen deenta adey xataa gaar ku tahay xoog dalku ka gooyi kariya laakiin salaada ilaahay subhaanahu wa ta'aala waajibaad kale uu ku saaray xaalad walba leh ina ilaahay ka cabsana loo baahan yahay taas quru xisaalay ku roon tahay idaa jaajalo la yeesay quruna saacadan qofka saacadiisa dil gaar ma dhaafay hadii saacadaadi meel soo joogtana cid og ma jirto ki shalay noolaa maanta waa la sida qabri loo sida ma 2 mitir la geeyay haddii macnaha 2 mitir maalmo dad la duugay dad la aasay dhamanay maalmo aa u jeed meega maalmo aan tan diyaar ka saarnay oo subaxdana wad ku toosay oo hami kale laha waa badiin marka adna ayaga la mitay ogow lugama iloowin jacayl lagu qabo uma joogtid saacadaadee suge marka ka faa'iideyso ka faa'iideyso ana intaas aydan leeyahay waajib kala nooryaalo oo hakii shaqada qaranka uu maartin oo ogmadeen nooryaalo kaasna loo diyaar garowo culmadeena khair allah siiyo waana wacdiyeen khair bay noo sheegeen khairkoodana aan qaadano haddii allah
بشارة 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 شركة إزجارسين تسمتل وسكر لسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسو عطو تضباطن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقلي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقل إيو سديتن دقيقة إيو بقل فرين قرالة كشوبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسو عطو لح بقلو دقيقة إيو بقلو فرين قرالة ده. سيدو كلام عميل كشوبو 10 دولار او هل 30 جي بي او اي لا سوتو 1200 دقيقه ايو 300 فرين قرالد كشوبو 20 دولار او هل 70 جي بي او اي لا سوتو 2400 دقيقه ايو 300 اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبو 100 دولار او هل 100 جي بي او اي لا سوتو 6000 دقيقه ايو 300 اس ام اس اديق كافيه بلاس واحد وشوبن كرتا اي ذهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق 200 افر جيس. ريسيلر حديق 300 أفرجيس شركة إزجارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلينكرو